iyadoo lagu guda jiro 16 maalmood oo lagu joojinayo tacdiyada ku saleysan jinsiga. Ismaamulka Mandera waxaa jira haween iyo rag badan oo sugaya cadaalad, kuwaasoo maanta ku socota maxkamad. Dhanka kale waxaa jira kuwa jirdil loo geystay oo maanta cisbitaalada jiifo. Dhibanaha ugu dambeeyay oo lala xiriiriyo tacdiyada dhanka qoyska ayaa ah Maxamed Cabdi oo xaaskiisa ku shubtay biyo kulul kadib markii ay ogaatay qorshihiisa uu ku doonayay in uu xaas kale la guursado. Kiiska Maxamed muusan dhaafin xarunta booliska, waxaasoo afjaray odayaasha oo ku dhameeyay maslaxo, iyagoona ku guuleystay in ay dib u mideeyaan qoyska. Ka hor kiiska Maxamed, waxaa jiro laba haween oo noloshooda waayay sanadkan, waxayna sababsadeen gacanta siigooda. Tani waxay ziyaadisay kiisaska lala xiriiriyo tacdiida ka dhankaha dumarka ismaamulka Mandera. Labada bilood ee ugu dambeysay keliya waxaa la soo diiwaangeliyey kiisas gaarayo 25, iyadoona ay jiraan 400 dhacdo oo lala xiriiriyo tacdiida loo geysto dumarka balse aan loo soo gudbinin xafiisyada ku shaqo leh. Badanaa dumarka la kulma dhibaatooyinkan way u dhintaan. Waxaana hadda maxkamadda magaalada Mandera hor yaallo labo kiis oo lala xiriirinayo dil. Agaasimaha dacwada ogaha guud ee ismaamulka Mandera, mudane Alan Mulama, oo aan xafiiskiisa ku booqda, ayaa ii sheegay in haatan hor yaallo kiisas gaarayo 31 balse ay ku guuleysteen 3 kiis oo keliya, iyadoona ay jiraan kiisas qaar aan soo gaarin maxkamadda oo lagu dhammaystay wadahadal. GBV cases that we registered this year specifically, we are now at 31 cases, 31 sexual offences cases, and the bulk of them are actually defilement cases. We only had one rape case. Dhanka kale, mudane Alan ayaa walaac badan ka muujiyey kiisaska lagu dhameeyo maslaxo, taasoo mararka badan ay ku guuldareystaan in xaqa dhibanaha loo soo dhiciyo. Waxaana sidoo kale hadal ka qabo nidaamka maslaxada qaar ka mid ah haweenka gudoomiye ururada ay ku midoobeen haweenka. Maslaxa ya sukizi imekuwa ya kuhangana elders ambaye wanafanya ile kazi, mbona wewe unakula damu ile msichana madogo ambaye ni miaka 6? Gudinka fircooniga iyo guurka degdega ayaa ku sii badanayo deegaanada miyiga oo aad ugu fog magaalooyinka. Deegaanka Rhamu ayaa ugu badan deegaanada laga soo tabiyo kiisaska tacdiida ka dhanka ah dumarka. Tani ma cadaynayso in magaalada Rhamu ay tahay magaalada lagu dhibaatayo dumarka, balse ay tahay magaalada bulshadeeda soo gudbiso dhibaatada ay la kulmaan gabdhaha. Rhamu, that we will now say that Rhamu is sort of the defilement capital of Mandera, so that we are having many cases there than other counties. But I think it could be that maybe the people in Rhamu are more informed as to the need to report such cases. So that is why I think you are receiving more reports of defilement cases from Rhamu. But it does not mean that these other sub-counties, there are no cases. Noor Abdo wuxuu ka mid yahay guddiga u ololeeya xuquuqul insaanka, wuxuuna si weyn ula socdaa kiisaskani. Wuxuuna ii sheegay in ay jiraan caqabado badan, balse mid ugu weyn ay tahay in bulshada ka calool goosteen nidaamka maxkamadda. Ninka bulshada markay kuusoo gudbisa waxay ku dhahaan war ninkii daradan geynay oo dacwadii daradan geynay waxba laga qaadin, haddana kan maxaan ka geynaynaa? Marka qofki waxaan noqonaa qof hobless, qof niyijabi oo waxba hoban lehen aan noqonaa, rajo aan qabin oo waxba tallaabaan loo qaadayn. Marka dadweynaha hadday soo gudbin lahaa waxaa sii dilahay, niyada kasii jabinahay, haddana kii daraad la geeyay tallaabo lagama qaadin, waa kan ninka waa socdaa, hadda ku kale macwuu sii darayna. Haddana marka niyijabkii dahayna waa jiraa. Iyadoo la og yahay dumarka in ay yihiin lafdhabarka bulshada, waxaa jiro rag badan oo u bareero in ay dhaawac gaarsiiyaan mustaqbalkooda. Laakiin su'aasha la isweydiinayay waxay tahay sidee loogu hortegi karaa kuwaan aqoonin muhiimadda ay leedahay dumarka maaha gabdhaha. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, AK Ibrahim.